wax ka daran ina hadda ka socotoa alg oo dagaalakkasocda yaa amani ktahaatwhada la sheeg qolo walba inay guul ka gaadhay dagaalkaas ay mrbaroga bulsada iyo warbaahintooda taageersan ay kusoo bandhigaaan waxaa jirta oo xusid mudan in sabhada ol ay maanta soo saartay muuqaalo video ah oo ay kusoo duubtay maxaabiisbadaan oo marka jabhada fanoya fano ayay sheegeen askartoodii inay sutida u qabatay markaasi jabhadda ooleedu oo ay gam ka dhigeen waxay qabteen iyo waxay dileenna ay ka dhigeen hadda ayaa daba muuqaal kasoo duubeen videowa maxaabiist ay sheegeen marka inay kasoo qabteen jabhadda fano ee axmaarada

r maxamed hogaamiyaha markaas oramada ahadyo jeer ka dambeyso ee caanka siyaasiga weyn ayaa haatan waxa biyoshubtaberi gudabexaga nabad akahaetan yo mark jeelka laga soo daayay waana sheega inaankahorm ukmadtoiadwararka aarood ay eeg in rasal wasaare abi axmed ay mar heii galeenrmudoaad

nabadi etobia iyo midanimadii dad badan ba la yaabay bo bu aka ka taagayi nabad iyo midanimadti marahadaba qof walba sibii u turjintay dadka siyaasa adaolewleyl midanimada iyomanabada etobia sidaa ay u dheertaa buuraa u dheertawalagaai armauujsarbebayleeyii

waag dhinaca kale waxaa xusid mudan midowda yurub madaxa u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa isaguna maanta afka furtay waxa uu ku eedeeyay xukuumada ra-ysul wasaare abiy axmed ee dalka etoobiya ka talisaa in dagaalkii tigreega ay ku dileen in ka badan lix boqol ilaa sideed boqol oo kun oo qof buu yidhi oo tigree ah waxa uu sheegay inay xasuuqii ugu weynaa abid ee ka dhaca qaaradda afrika ay markaas etoobia haatan ay ka dhacday bu ii waxauu yii waxaa mas-uulka ah dilkaasi dadka shicibka loo geystay tigreega ah xukuumadda markaasi ka tilisa itoobia rasal wasaare abi axmed waxaa kale oo u sheegay in dilkaasi isugu jiraan marka dil si toosa xabad dadka loola dhacay gaajo lagu dilay cunaqabatayn markaa si la saaray oo dadkii cunadii loo diiday iyo cabitaankiiba taasi oo gaajo lagu dilay ama famin lagu dilay buyii oo ay gaajo darteed u dhinteen taasi oo nooc mido markaa iyaduna xasuuq buu yihi waxaa kaloo uu sheegay marka in wixii ka dhacay tigreegu ay tahay w

xita xale tole lagu casuumey marka o saaxiibtinimo dhow la yeelanayo marka maraykanku laakiin midowga yurub waxaad ogaataa heshiiskan tigreega iyo markaa ay galeen tb lf iyo marka xukuumadda etobiya midowga yurub kumay jirin waxa wadaymaraykanka iyo midowda africa iyo oa igad intaasunbaa wadwadday

waa agaag sidaynu wada ognahay waxaa dalka maraykanka ka socday maalmihii ugu dambeeyey madaxda afrika oo sagaal iyo afartan hogaamiye oo afrikaan ah oo markaasi uu shir u qabtay dalka maraykanku kaasi oo haatan la sheegay shirkii in maanta lasoo gabagabeeyey haddaba shirkaasi intuu socday waxaa laysla qaadaa dhigay markaa maalgelin badan oo maraykan ku sameyn doono afrika iyo dhaqaalo badan uu bixinayo